maadaama uu madaxweynaha iyo dowladda Puntland ee uu jiro Siciid Cabdillaahi Deni uu jiro, waanu taageersanahay qodobadii ka soo baxay. Tan kalena waxaanu taageeraynaa oo kale oo labaad ra-iisul wasaaraha haddeer la magacaabay maasha allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid khayr in uu Soomaaliya uga dhigo, Soomaaliya ay noqdaan dad midoobay oo walaalo ah oo isku mowqafa oo isku mid ah, maadaama aysan maanta aysan dhex gelin ajnabi oo aysan ajnabidii bannaanka isaga tuureen oo ay yihiin Soomaali isu timi oo maanta go-aankooda goostay, go-aankoodana ku dhawaaqay. Ay meeshaa joogeen madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedada. Aad baan ugu faraxnay, waana qushuucnay, maadaama aanu nahay shacabka Puntland ee gobolka Nugaal Degan oo guddoomiyaha sagaalka gobol una hogaaminaya. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarahana waxaan ku rajaynaynaa khayr insha allah. Soomaaliya inaad maanta isu keentid ayaanu kaa rajaynaynaa. Salaam bacdigeed saaka, waxaanu halkan isugu nimi xafiiskii guddoomiyaha ururka sagaalka gobol ee Puntland ee ururka haweenka Khatro. Waxaa la isugu nimi taageero aan taageerayno heshiiskii ka dhacay Muqdisho oo ay ku heshiiyeen shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka, maadaama ay maslaxaad Soomaaliya danteeda ah ku heshiiyeen iskuna afkarteen. Waxaanu leenahay hambalyo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay maslaxaad iyo khayr iyo guul baanu Soomaaliya u rajaynaynaa, iyo in meel fiican la tago iyadoo aan heshiiskaas wax dad ah oo ajnabi ka shaqayn ee Soomaaliya isu timi heshiiskaasna guul ka gaadhay. Waxaanu mar labaad u soo hambalyeynaynaa oo soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee loo doortay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay adigana hambalyo waa ku soo dhaweynay shaqo wanaagsan. Waxaad noqotaa kii dalka iyo dadkaba u shaqeeyey in shaqada laga rabo oo laga filayayna si waajibaada u gubtay, Ilaahayna u fududeeyey. Waxaan mar kale ka hadlayaa boqolkiiba soddonka loo jideeyey haweenka oo awalba aan markii hore nala maqashin jiray, rasmina aan noqon jirin, maantana lagu dhawaaqay inuu noo rasmiyoobo. Si fiican baan u soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanu nahay haweenkii Puntland, khaas ahaan magaalada Garoowe, waxaan noo yeedhay ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland guddoomiyaheedii Khatar Warsame Jaalax. Waanu taageeray, waanu ayidnay, waanuna u taagannahay. Ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka ee Puntland sagaalka gobol ee Puntland Khatar Warsame Jaalax, waxaan salaamayaa marka koowaad guddoomiyaha ururka haweenka, waxaan salaamayaa baalaheeda haweenka ururka Soomaaliyeed oo fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ayidaynaa marka labaad, waxaan ayidaynaa heshiiska ka dhex dhacay oo ay lagu heshiiyey Soomaali weyn khaasatan federaalka iyo dowlad goboleedada shanta maamul goboleed ee hogaaminayo federaalku, aad ayaan ugu faraxsannahay heshiiskooda iyo midowgooda, maadaama ayan dhex gelin isuna keenin ajnabi, iyagu isu yimaadeen heshiiyeenna midoobeenna. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay insha allah bismillaahi kariim weligiin inaa idinku heshiisaaniin oo idinku hormuud noqotaaniin oo ajnabi ka kaaftoontaaniin, midowdana waxaad ku heshiiseen ay meel marto, ayaan ilaahay uga rajaynayaa Soomaalina ay mid noqoto, ilaahayna isu soo jeediyo. Intaas ducada ana waan ugu darayaa. Waxaan